وهاجاك ساحب يال سود وهذا سوق ما أنت هو بحني فرصة runtii wuxuu dhacsan yahay coinanka fursadaha fiican bixinaya saaxib yaal waxa way coinka loo yaqaan J-Link -8% saaxib yaal dhacsan yahay sidoo kale waxaan u jeednaa coinka Zui asana saaxib yaal waa dhacsan yahay sidoo kale Z runtii fursado fiican buu saaxib yaal suuqa maanta bixinaya update fiican baa idinkaga haya sidoo kale saaxib yaal waxaan update idinka haya madaxweynaha dalka Argentina baa lagu dhigan yahay coin la dhaho meme coin la dhaho Libra buu bartiisa X ama Twitter ka loo yaqaan saaxib yaal ku share gareeyay dad badan baa galay kadibna dadka lagu soo daadiyay qasaaro badan baa ka dhacday warbixin baa asan la yeeshay saaxiib update baan ka haya sidoo kale saaxiib markii uu horeysay shirkaddan loo yaqaan Tether ama USDT markii uu horeysay waxay tagtay qaaradda Afrika gaar ahaan West Africa heshiis bay waxay la saxatay waddanka loo yaqaan saaxiib Guinea ama wax loo yaqaan Republic of Guinea memorandum of understanding bay la saxatay ama MOU update badan ka fursado badan baa halka runtii waxa way saaxiib ka soo bixi doona xitaa Soomaaliya maybe in soo gaaraan waayo dhanka waxbarashada iyo scholarship iyo waxyaalo badan baa halkan ka arkay marka aad cumrada iyo xajka aadayso waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga laakiin waxa suurtagal ahayn inaad ka tagto mobilkaaga oo uu kugu jiro Wafi Digital Mastercard ku dukaamayso ku jira tigidhada ku isticmaal ATM-yada ku bixi biilka hotelkaaga Wafi Mastercard saaxiibka safarka iyo dalxiiska haddii aad ku bilowna saaxiib yaal madaxweynaha Argentina Javier ninka loo yaqaano waa lagu dhigay runtii bartiisa Twitterka ama X saaxiib yaal wuxuu ku share gareeyay coinkaas loo yaqaan Libra meme coin buu ahaa dad badan baa galay dadkii markii galayna kadibna saaxiib yaal coinkii waa lagu soo daadiyay marka runtii wuxuu yiraahdaan coinkaas waa share gareeyay maahan wax barnaamijyo ma sameyn markii dambana by the way bartiisa Twitterka ama X saaxiib yaal uu ka dhaliday hadii saaxiib yaal aan ku bilowno shirkadda Google baa waxay sahaminaysaa qaababka loo fududeyn lahaa Bitcoin adoption qaabka waxa weeye Bitcoin institutionada iyo dawladaha iyo dadka aan aaminsanaynba adaptation ee loo sameeyo lahaa ayayna la fahmi lahaa process noocaas baa baxay tirba maanta ka fakariya shirkaddan Google waa shirkad saaxiib yaal aad u weyn market cap ka runtii aad u bilaanayay mid kamid ah waxa weeye shirkadaha ugu market cap ka badan ama suuqyada hantida ugu badan waxa weeye 5 orayso ama 6 orayso bay ku jirtaa marba labadaas bay u dhaxaysaa marka saaxiib yaal wax sahlan maaha inay dhahdo projectiga soo wadnaa dadka iyo dawladaha aan ku fahansiin doono adoptionka BTC wax sahlan maaha marka BTC da hoos ka sii Bitcoin taada iyo saaxiib yaal sidoo kale saaxiib yaal maanta waxa la wareysay odaga loo yaqaan Michael Saylor warbixin dheer u bixiyay waxyaalaha ugu muhiimsan saaxiib yaal waxa kamid ah Bitcoin waxay gaaraysaa uu leeyahay milyan mustaqbalku leeyahay adigana zero ka shaqeynaysa marka runtii waxa weeye ninkan bayray wuxuu kamid ahaa dadkii bariga hore Bitcoin nibca oo aan aaminsanayn haddana waa ninka ugu badan institution ah saaxiib yaal haysta weeye sidoo kale saaxiib kan waa article aan ku soo qodnay website-ka ee galabjadcom waa xirfadaha ugu fiican ee ayda hoos yimaada artificial intelligence wax hoos yimaada weeye soo marka website-ka baan kala article muhiim ah xirfadaha ugu fiican oo soo qarsan kara sidoo kale saaxiib exchange-ga weyn OKX wuxuu qaatay maantay shatiga wuxuu qaatay Mike shatigeedii uu qaatay oo aan suushka u qaabsan midowga Yurub inuu waxa weeye cryptocurrency exchange iska diiwaan galiyaan marka saaxiib wuxuu ka shaqeyn doonaa 28 wadan ee EU da mise 17 beed buu ka shaqeyn doonaa by the way marka hadii aad okay saysto Yurubna ku nooshahay uu ku shaqeynaya waa perfect way sidoo kale saaxiib yaal dawladda South Korea ayaa waxay soo ku meel gaar ah waxa kastay in mataqaanaa la download gareysto application-ka DeepSeek dadka dalka South Korea way hakisay si gumeel gaar ah shirkaddan Chinese waa iskale runtii caadi ma maantana mid baa la soo saaray bayr AI waa la soo saaray waa idii hayaasna Elon Musk soo saaray DeepSeek marka waddankaasi waa laga jishay sidoo kale saaxiib yaal shirkadda Facebook maanta mashruuc weyn ku dhawaaqday waxay tiraahdaa xariga internetka badda hoostiisa mara ee ugu weyn abid caalamka bay sameynaysaa waa kana qaaradda hadda in soo dhaweeyo halkaas ka soo bilaabanaya America South America imaanaya Africa anaga waxaan ka imaanaya South Africa oo runtii waddanka Africa ugu horumarsan halkaan ugu sii dhacay halkaas xagee ma noqon karaa commentiga soo sheegay Malaysia ma ahan Philippines then halkaas waxa aadaya waxa weeye Australia iyo New Zealand ba filaya soo marka mashruuc ay ku dhawaaqday kala saaxiib yaa ninka loo yaqaan Sam oo CEO OpenAI wuxuu yiraahday waxaan sameeyay shirkadiisa OpenAI models cusub new language models cusub baan sameeyay doona waliba open source ah ودريمي كان open source waxa ahaa shirkadda hadda DeepSeek ba open source ah waxay caan ku tahay iyada waa open source waxa weeye software isticmaashay code ka isticmaashay
qof walba waxa weeye oo AI-da xiiseynaya wuu isticmaali karaa weliba application kan oo kale wuu dhisi karaa laakiin OpenAI waxay caan ku ahayd ayada oo runtii dadka xoogaa ku nacayeen shirkaddan mataqaanaa ChatGPT closed source waayo lama heli karin processka iyo mataqaanaa processka ay soo mareen markii dhisin appkan laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan furi doonaa mid open source ah which is good tartankaasna waxaa keenay DeepSeek baa leeyahay oo ayada mataqaanaa dad badan oo waliba dadka developerska ay aad u isticmaalaan maadaama khibrad badan iyo waxbarasho badan ay ka faa'iidayaan sidoo kale saaxiib newsada maanta ugu weyn waxaa ka mid ah Elon Musk ayaa hadda shaaciyay XAI wax loo yaqaano waxaana la dhahaa Grok 3 baa la Grok 3 wuu shaaciyay waa dareemi karaa marka waxa weeye ChatGPT DeepSeek mid kale berdhow aan sheegay oo albaaba uu sameeysto la mataqaana Queen la dhahayo 3 wax saas ah iyo maanta waxa weeye Grok 3 oo soo gala shaashada marka waa dareemi kartaan tartan weyn baa ka socda suuqada AI-da crypto anagana bayray weyn saameysaa aad bay noo saameysaa oo narrative fiican baa ku jira saaxiibayaal AI-da hadda dadka market timaatid oo aad ku dhufatid saaxiibayaal AI-da ku dhufatid coinankan dhan waa AI ni protocol baa ugu weyn internet computer ICP waliba koonka isha ku hayaan koonkan internet computer ICP koonsana maahan Python sorkan waa ku jirna already renderka wax badan baa idinkaga sheekeeyay soo marka narrative badan baa saaxiibayaal crypto leedahay soo marka marba meel bay gashaa marka macquul weeye AI waana u jeedaan hadda tartamada saaxiibayaal ka socdo Elon Musk baa hadda tartan ka soo gal marka saaxiibayaal wuxuu yiraahdaa wuxuu ka fiicnaa doonaa Gemini 2 Pro oo Google ka leedahay DeepSeek hadda la sheegay V3giisa iyo version 3giisa Claude mataqaanaa 2.5 iyo OpenAI way ka fiicnaan doontaa leeyahay marka waa dareemi kartaa soo marka halkan ku jira hadda waa kana barta X soo gashay waa kana Grok ani maanta waa tijaabiyay waxaan ku yiraahdaa libax waxa weeye mataqaanaa what is Grok baan ku lower what leftigiisa Grokkan isheeg baan ku yiri marka la intiqaa u shaqeynayo what's Grok then waa free version free way wali barta X ku dhex sameeyay aniga Twitterka aad u isticmaalaa ChatGPT ina tagaba most hadda waa ka maarmin doona malaha marka uu jeedaa wuxuu leeyahay mataqaanaa Grok waa AI developed by XAI ayaga iska leh ayaa mataqaanaa AI mataqaanaa X ba shirkad X na uu leeyahay ninkan hadda Twitterka X waa lahaa waxa weeye dadkana caawin doonta marka si ChatGPT u shaqeyn doona shirkad badan buu helayaa waxa weeye waa la shaqeysanaysaa saaxiib dunida aad bay u hormartay waliba dhanka AI-ga that's why aniga hadda article-ka adii sheegay uga soo qornay waa kana shalay ka soo qornay xirfadaha AI-da soo akhriso AI-da inaad barato waa muhiim si ganacsiga tahay aad siyaasi tahay hadii aad tahay waxa weeye engineer dhakhtar tahay dhan kasta waa loo isticmaalaa marka AI-da qaybta kaaga aadan inaad baratid way competition oo jeeda barta X buu ku soo daray marka hada X isticmaashay Twitter waa kana Grok insha Allah muuqaal gooniina gaar waa ka sameyn doonaa dhankaas saaxiibayaal hadii aan ku laabano Tether iyo Africa shirkadda Tether waxay heshiis la gashay MOU memorandum wax loo yaqaan waxa la gashay waddanka loo yaqaan Guinea by the way saddex Guinea baa jirto waxa weeye Guinea caadi ama Republic of Guinea midaan loo Guinea Bissau iyo waxa weeye Equatorial Guinea marka tan waa Guinea caadiga ama Republic of Guinea baa lahaa West Africa insha Allah saaxiibayaal projectiga wuxuu ku saabsan yahay waa blockchain in laga faa'iideysto Africa la gaarsiiyo blockchain-kana waa koorsooyin cad waliba saaxiibayaal sanadaha soo socda jaamacadaha waa lagu soo daray atinka jaamacadaha qarata waa lagu soo daray blockchain waa in aan caadi ahayn because shir aan uga qayb galay saaxiibayaal magaalada Brussels oo Ethereum la dhaho Ethereum mataqaana shirka koonka Ethereum baa ka qayb galaa soo markii waxaan ku arkay Ethiopian oo Turkiga ka yimid jaamacad wuxuu ka baranayay Turkiga asaga ilaa 8 qof arda baa la socotay shirkaas loo socday marka blockchain ee Turkiga ka bartaan soo marka blockchain waa technology cajiiba waa one of the mataqaanaa technology-ga qarniga ugu weyn weyn soo saaray dhanka doorashooyinka xataa mustaqbalka asaga loo adeegsanayay waa very transparent way because smart contracts waxa la baarunta la isticmaalaa dhanka saaxiibayaal marka noqdo mataqaanaa transparency-ga iyo khiyaanada ma yaqaan asaga forgery document la sameeyay ma jiro haddii wax dhacaan khalaas weeye haddii mataqaanaa contract-ga khalaas weeye macnaha forgery ka daba tagi khiyaano ma ka jirto doorashooyinka baa lagu qaban doonaa caafimaadka dawladaha musuqmaasuqa kan isticmaala doonaan oo saaxiibayaal waxa la dhahaa haddii blockchain la isticmaalayo hadda su'aalo ka anid Belgium baa jooga halka dollar dawladda Belgium meesha ku bixinayso blockchain-ka waa la arkaya waadinka marba saaxiibayaal crypto-ha arka mataqaanaa transaction ma dhacay waladkaas ka dhacday laakiin magacyada iyo lama xusay shakhsiyaadka maadaama blockchain laakiin transaction waa la arkaya marka waxa la dawladaha hadii isticmaalaan hal dollar dambe la iska ma dhici karo qof kasoo citizen adoo gurigaaga joogo TV-ga daawanaya baa wax awood u yeelanaysa dawladdaada ama maamulka hoos tagtid halka dollar meesha ku bixiya halkaas ka arkaysa xisaab cilmi oo baahan ma garatay taas waa marka blockchain-ka muhiim u yahay bangiyada hadda annaga haysto aan isticmaalno mar dhow lagu guuriyaa sababta loo guuriyo saaxiib waxa kan bangiyada waxay isticmaalaan wax loo yaqaan Swift banking system oo ah
wax international marka noqoto dunida marka lacagta isku diray Swift baa la isticmaalaa soo raxnay Belgium deganay hadii Soomaaliya ama wadan kale Mareykanka ama Jarmalka ay dhow dariskana hadii aan lacag u diray waa international way marka xawaalad bay tagaysaa wax loo yaqaan remittance hadii ay tagtana waxa weeye Swift bank bay hoostagaysaa oo runtii waxa qaabka lacagaha la isku diray marka 3 days 4 days bay qaadan sometimes in lacagta u tagto waana qaali khidmadna waa la iska qaadaa waana mataqaan late way laakiin blockchain-ka waana free waana isla markii way hadda bitcoin ta ku u baato 10 minutes ayada waliba mataqaana ugu liidato laakiin dhaga mataqaan XRP iyo kale USDT waa isla markii waa helaysaa that's why aan marka saaxiibayaal blockchain-ka loo jecel hata bangiyada baa hortaagan waayo ayaga de middleman ay mootaan meesha ka baxayaan blockchain-ka wax middleman ma ogola waa decentralized waxa loo dhahayo soo marka saaxiibayaal ku dheeraado heshiis ba galeen West Africa gaar wadanka ay sheegay dhaga mataqaana waxbarashada kale education-ka innovation-ka wali waxa shir badan bay qaban doonaan touch practice badan baa dhici doona marka waa good news the territory in Africa ta awal Nigeria way joogta haddana Guinea Bissau bay timaaday laakiin heshiiska markii ugu horeeyay qaab noocaan African oo gasho sidoo kale saaxiibayaal growth tree hadda ay sheegay oo ilma soo saaray ay modelka dagsiga waxaan ka arkay meme baa laga sameeyay saa u jeedaan ba one day weeye age-kiisa isla markii markuu xalay saacay waa la saacay waxa weeye marka u jeedaan qiimihiisa intaas طبعا أنا قلق يعني واحد إذا ماني لكن ليت وي مرة هدوم تقعنا واحد كونكا سيدا ميم كونكا واحد لقفة إذا موجودة كندل كأوهرة مرة ميم كونكا ده كفة إذا كترت كريه وكندل كأوهرة يا ميم كونكا حق يسول لقفة إذا سيدا وده ميم كوربته مرة هدوك نافوالس كده هذا فيه كندل كواد كيل بعد وضع يعني حوالي كيل بعد بوصل من كيس حدا وضع هل كندل بحري كده ميم كونكا مستر وسكت انت على جهرة كان كواد marka waliga kan rogmiska koowaadna qofku waa inuu deey la socdo weeye markii saas loo shacay waliba hoos u karaan dadka ugu qasaarta meme coins waxa way halkaas ka soo raacayaan magarata kanalka cagaar ka soo raacay dib hoos wala imaanaya marka sida meme coins waa khatar laakiin hadii ay raacsid waa iska laata marka market cap-kiisa waxa way 195 way aad u yar yahay croc way waa AI hadda u sameeyay way late way hadda around ku soo in hadda aadaan ama ka tarjigtan kali information baranayaan siyo sidoo kale jaxba dawladda Hindiya waxa qabata 190 milyan oo crypto ah oo ku xiran waxa weeye application ama waxa weeye bank loo yaqaan BitConnect wana Ponzi qansiisa ku ahraamta la dadka lagu dhacaa way qabatay 2016 ilaa 2017 waa dad baa lagu dhacay marka maybe hadii qof lacag uga jirto maybe ina claim garin kartid taasna waa jirta sidoo kale saaxiibay Michael Saylor baa wuxuu soo shargalay 10 rules of BTC 20 sharci BTC dabcan asaga samaystay waa ra'yigiisa laakiin سالو كلا number one حلو those who understand by Bitcoin بليخو دت كفهمت ما Bitcoin كتو سماه ورنتيس وحوي دت كان فهمتني وحولي هاي عم بعريان BTC مركا وحوي شروعي إسكاسم يستوي تون ويا تويتر كيجا وكسو أكرسن كلا وشلو كلا سحب نيكا وديفيد باردها ونيكا أقابل سنة لطليها مدحنا ترام ويا أقل كعد وحوي AI ذا يكربتها مركز سؤال في عن بارنت اللي ودي مهمة. David, recast for us, if you will, the value of Bitcoin specifically, cryptocurrency and blockchain technology in general. As we're now in the Trump administration era, we're in the back half of the 2020s. Back 5 years ago plus, there was talks about, using it as a means of buying things. Now it's... Well, I think there's a few different aspects here when you're talking about digital aspects. So first of all, you got Bitcoin. It was the first digital currency, and it's the original. It's the strongest one. In the parlance of the industry, it's the most lindy, meaning it's been around for... Yes, صاحبي لو كده عند BTC وقدرت تهجري وفي digital currency بيري وأنا تنوعك وأنا ماذا of cryptocurrency absolutely. That's why I'm calling it Bitcoin كشكل. ده كلا صاحبي الابلكيشن عن أول شركة اللي هجت أول ده باي نتورك مثل ده هجلو باينانس واحد بلا dadkiis in mataqaana cod bixin sameeyaan in mataqaana lagu soo daro Binance koonkan oo Binance aniga koonkan scam yahay baa misana waaye dhowr iyo waxa way almost sanado badan buu marka sadex mashruuc baan hadda bilaabay mana bilaabo been badan yahay marka dadkii waxa bilaabay mataqaana inay u codayaan dadka ku jira Binance community-ga iyo soo kala insha Allah marka wuxuu yiraahday dadkii waa vote gareynayeen Binance community football soo dhigay qaybtaas mataqaana announcement-ka gashay wakiilisa waa kana wuxuu leeyahay mataqaana koonkaas laga hadlo Pi Network community badan buu leeyahay koonkan bay way aad community badan buu leeyahay oo Hindi iyo Bangladesh u badan Nigerian Soomaali badan runtii ku jirta sidoo kale saaxiibal maanta waxa la qabanayaa public hearing ka la qabanayaa gobolka Texas waxa la dhageysanayaa BTC baa la dhageysanayaa soo marka berima insha Allah idin soo sheegi doonaa marka waxa la fiirin doonaa strategy Bitcoin reserve
waa kana mataqaanaa waa Texas waa gobolka stateska Texas way runtii aad u weyn yahay state weyn oo Mareykan muhiimka ah maanta heerin ka dhacaya insha Allah Mareykan hadda wali lagama soo kacin maybe haddii soo kacin soo marka waa bari bay noqonaysaa insha Allah xogtiisa haddii ay qaataan iyo haddii kale waa in soo wadaagi doonaa ugu dambeyn saaxiib yaal haddii aan sala fiirino qiimayaasha kale BT saaxiib bay soo dhacday meeshii maalinta aan dhahayay beetimaade waan dhahay hadii u baad 94 baa laga soo celinay hadda 94 joogta qiimo dhimid fiican Bitcoin bixinaysaa way meesha dhahay halkaas ugu dambeysay ay kartaa way joogtaa by the way 94 bay garaacaysaa runtii waa la daadiyay si fiican loo daadiyay diis fiican meesha ka banaan Bitcoin taada sheekh iibso runtii Ethereum asna waxa way si fiican bas loo daadiyay 2600 maraya XRP 5% la daadiyay 2.4 Solana si fiican loo daadiyay 164 Solana xabad Solana hal iibsada guys hal iibsada Solana hal iibsada guys meesha ku sugeynay joogtaa waa si fiican baa runtii loo doonay all time soo taabatay haddana si fiican baa loo istaa marka maanta saxba discoonka waa ciidaas waa inta la doono bay dhahan inta la doono discoonka maanta discoonka la chain link waa in sheegay means eedo dhacsan yahay fursadahaas marka maanta saxab yaal jiro suuqa saxab maanta wada asaan way discoona fiican -8 -5 -6 baa la bixinaya waa DCA uma banaan iibso waxa iibsan kartid Bitcoin oo bad sabayda way aad baan saxba in salaamiya oo maastin ciao ciao